aga simaa isbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Saleeban buu gaho qaar ka mid ah warbaahinta habeenkii xalay kula hadlay isbitaalka ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada soo gaaray isbitaalkooda sidoo kalena waxa waagaasimo halkaasii uga mahadceliyay kooxaha gurmadka caafimaad ugu diray goobaha dagaalku ku dhaxmaray beelaha walaalaha ay wada dega deegaanka Darar Weyne iyo Ceelif Weyn iyo waliba sidoo kale dhakhaatiirta ka hawlgashay arrintaasi waxana uu sidoo kale agaasimay bawga sigaara ugu mahadceliyay hay'adda shifaad oo dhankeeda gacan weyn ka geysatay taa kulaynta iyo dhaawacyada ku soo qulqulaya isbitaalka Ceer Gaabo Ilaahay mahadii runtii waxaan ku suganahay hadda isbitaalka Ceer Gaabo qaybtan aan joognahay hadda waa qaybtii OT-ga ama qaliinka runtii waxaan soo gaaray shan xubnood oo kamid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkii halka ka qarxay shanta xubnood waxa saddex xubnood ayaa runtii culus laba xubnoodna aad bay u ladan yihiin runtii waa lala tacaalaya haddana dhakhaatiirtii baa gudaha kula jirta waxaan noo jooga runtii dhakhaatiir aad iyo aad u tayo badan oo ajaanib iyo soomaali bay isugu jirta runtii hadda waxaa gacanta ku haysa doktor Deeqa oo ah dhakhtar surgery-ga ku takhasusay ama waxaan ku horay runtii aqoon badan u leh in badanna ku shaqeynaysay oo ah khabiir experience runtii aqoonteedana aan ku kalsoonahay sidoo kale waxa kula jira oo runtii la monitor gareynaya saddex dhakhtar oo ajaanibah waxa la joogayna waxaan ku horeeyay dhakhaatiir cusub oo ah dhakhaatiirtii iminka noo soo baxday oo runtii dhakhaatiir junior ah cusub lan dhakhtar Nasir oo ah dhakhtar halka ka hawlgali jiray ilaa saakana ku maqnaa tiimkan hadda waxaan ku horeeyay dhaawacna soo gaareen soo refer gareeyay wa ilaahay mahadii way hawsha si wanaagsan bay u socotaa dhibaatada dhacdayna waxaan leenahay ilaahay inta aan ugu ma dhaafiyo ilaahay inaga kala qaboojiyo insha Allah biid millah intii waxaan ku horeeyay ina soo gaadheena si hagar laana baan u la tacaaleyna insha Allah dad khatirtuna heegan bay u tahay waad ogtiin saddex ambalaas baan u saaka dirnay iyo laba dawo oo aan iska daba dirnay insha Allah intii loo qaban karayay taalkayaga gobolka Sanaag uu qabtay wuuna dadaalay aan uga mahadcelinayna runtii halkan khatirta ajaanibka oo halka joogta aad arkayseen waxa naga caawisay hay'adda shifaad oo ah hay'ad isbitaalka la shaqeysa runtii waliba qaybta managementiga ay si fiican uga la shaqeysa iyo waliba dhowr boori garaam oo kala dugtiin waxaan ku barnaamijkiisa moogo kale marka qolada shifaad baan aad iyo aad ugu mahadcelinayna runtii oo dhakhaatiirta halka ku sugan intooda badan naga kofar gareysa ama gacan naga siisa waxaan leenahay shifaad aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna ilaahay baan u mahadcelinayna runtii mahadda koobaad leh talabaadna id kasta oo nala shaqeysa ama gacan naga siisa hawlahan caafimaadka waan u mahadcelinayna oo hawshi baan hadda gacanta kula jirhaa waanuna wixii wareer dambeena maxan ku ilaadaay si dhaqsaaba maxan ku ilaadaay insha Allah bismillaah kariim aanu khayr ka rajaynayna wixii wareer dambeena waa ka wada soconayna alxamdulillaah rabbil caalamin hada shifaadna maxan ku ilaadaay aad iyo aad bay nooga caawisay solution ki hadda way noo keentay Cabdiraxmaan Axmed ee Star Television ka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo